waad mahadsan tihiin runtii isda aan u hadda iigu horeysa waa fikir fiican waa hay-ad fiican oo actually runtii khayraadka ay soomaalidu ay leedahay inay promote karayso inay isay ummaddu uga faa'iidaystaan uga qayb gasho waa wax maaragtay aad loogu farxo oo runtii aad baan idinku dhiirigelinayaa waanad mahadsan tihiin opportunitiga aad siiseen inaan actually aan soo jeediyo caawo geedka la yidhaahdo iyo cibta ay soomaalidu u garanayso marka ta haddaan idhaahdo si toosaan usii gelayaa presentationkayga oo codkaygu waa caad waa lay maqlaya si fiican si fiican si fiican okay kulley de mediagu luuqaddu yahay af soomaali af ingiriiska waan isdhex wadaynaa oo say tahay nacam ma af soomaali baan usii bataa inaad yara taa yara iga jahiltirtaan waxa weeyaan iminka conference-ka waxaan ku wadnaa badanka af soomaali baan ku wadnaa aduu de kelmada qaarkood iyo topigyadu baan af ingiriisi ku dhiibaynaa haddii aad leedahay waxaan jeclaystay inaan ingiriiska ku tabiyana waad samayn kartaa lakiindhexwadiidhexwadina way fiicantahay dhib ma lahay waad mahadsantihiin marka just my presentation today is that I'm just going to actually promote the plant called cordyceps edulis ee soomaalidu u garanaysa iyo cibta kolley cibta unbaan dhihi cordyceps edulis waa scientific namekiisa marka geedkan munaafacaadka badan leh geedaha ay soomaalidu khaasatan ay leedahay oon meelo kale ka baxayn laakiin soomaali un khaas u ah oo ilaahay maaragtay ku manaystay weeye geedo badan oo maaragtay faa'iido badan leh oo dabar go'aya way jiraan laakiin iyo cibta hadda maaragtay the leading plant weeye oo ugu faa'iido badan laakiin adduunkan hadda uga dabar go'ayso marka geedkan natural distributionkiisi markaan eegno waa geed maaragtay limited to only somali communities geedkan saad u aragtaan waa geed xidida waan jirid badan usoo baxa oo maaragtay multi steam loo yaqaano weeye which is actually hal seed buu kasoo rise gareeya nacam hal seed link buu kasoo baxa laakiin wuxuu lahaada wuu sii ballaadha oo marka qaab noocaad arkaysaan buu u baxa geedkan marka natural waa multi steamed way waa evergreen waa throughout the year waa green way it is not deciduous nacam geedka caleemaha daadiyo waqtiga jiilaalka ma ah waa geedka had iyo jeerba cagaaran oo caleentiisu aan daadanaynin wey waa geed endemic to somali regions of ethiopia and central somalia central somalia markaan leynahay waa puntland waa somaliland iyo qaybta kale oo galmudug iyo dhulkaasoo dhan weeye marka waa khayraad ilaahay na siiyey oo maaragtay dhulkaas soomaalida keliya ka baxa oo its natural distribution is actually limited to an area called hawd hawd soomaalidu ay u garanayso dhulka hawdka ee carracaska oo maaragtay sandy soilka iyuu limited ku yahay natural distribution of this plant geedkan markaan the main purpose of this plant is actually there are a lot of values among those values it is used for food for humans nacam waa cunnada dadka iyuu qayb maaragtay libaax le ka qaata it is used for construction it is used for forage for livestock and another medicinal values income generations a lot of this so bal hadda waxaan eegaynaa through waxaan maraynaa one by one if I start with the first use of this plant as source of food for human geedkan waxaa lagu garanayaa waa geed aad manaafacaad u leh nutritional contentigiisa marka la eegay waa geed very valuable plants ah stable for humans hadda maxaan eegna saad u ogtihiin geedaha maaragtay iskood iska baxa oo duurka ay maaragtay lasoo gubta madhahooda haddaad aragtaan badanaa waa un geedo un as snack nacam cunto labada cunto waqtiga inta u dhaxaysa ciyaalku iyo qoob dad kala duwan ee maaragtay xoolaha raacay iska cunaan ayaa loo garanayaa kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay geedahaas geedkan as stable food baa loo isticmaali karaa because the waan ogaan doonaa nutritional contentigiisa idinka caddayn doonaa su stable food ku noqday marka waa stable food no need of additional food is required because the plant can provide all the required nutrients in a daily basis for human being marka as a result of that geedkan it can be used as a stable food waana aragnay community ga research gayga kulli anigu
backgrounding iyo profile ka yara maan si dhex galin geedkan aanu PhD gaan ka diyaariyay geedan PhD ka diyaariyay weeyo waa geedan maartay jaamacadda Bangor loo yaqaan gol idinku aad garanaysaan ee North Wales Bangor University iyo maartay ka soo qalin jabiyay about 10 years ago marka geedkan daraasad badan baan ku sameeyay marka en stable food waxa ka dhigay nutritional content digiisa wey saad u aragtaan en waxa loo cuni karaa midhihiisa as a dry na seeds iyago laga soo guray geedka waa loo cuni karaa markuu yara qallalana waa loo cuni karaa inta la kariyo oo food loo yeelo oo food markuu soo baxana ayaa loo cuni karaa badana dadka stable food ahaan u isticmaala sidana oo kale markuu food noqdo iyadana waa loo cuni food keedana waa la cabaya so high nutritional content bulay energy content is 37% research ga 24% of sugar content bulay 30% of protein bulay 11% of fats and minerals bulay this is the daily requirement of human being it is the daily nutrition that required by human so all the nutrients are existing in this plant that's why we are saying that this plant can be used as a stable food marka nutritional was very delicious oo sonkor macaan bulay sucrose content was very high way dadku maareeyt aad bay maareeyt uga helaan en waxaaba kala aan maareeyt inaan rabo inaan idin si sheego geedkan geedaha en midhaha leh oo laga gurto meelaha ka baxa ee duurka ka baxa waxa loo yaqaan dadka badana gurta the relatively low income households ba loo garanayaa dadka danyarta ee badana inay maareeyt geedaha gurtaan ba loo yaqaan which is unlike for this plant the rare household ciibta isticmaala badana relatively waxa loo garanayaa household relatively wealthy good economically good level of household speaker ebia marka waa maxay dadka badana cunaa waa dadka relatively economically fiican yahay oo household fiican ee market economic fiican leh ya badana ay u keenay marka which is unlike of the other what called plant species which is actually growing from wild and collected by humans and faa'idada kale waxay fodder for livestock as I told you earlier and livestock it is a major or the vital role for livestock production as a dry season feed as I told you wa geedka kaliye dhulka ka muuqdo oo waqtiga jiilaalka oo cagaaran ee xooluhu badana geela iyo ariga ay aad u daaqaan weeyo wa geed kali ay abaarta waqtiga abaarta ay xooluhu ku badbaadaan weeyo marka geedkan waa geed abaareed baa la dhahaa oo long dry season abaaraha yimid oo tusaale ahaan deegaanka Soomaalida Ethiopia oo kale abaaro soo noqnoqday aad dhowr sano ka hor aad ogtihiin dhulkaas wax abaaro ka dhacay ma jirto wax biyo la'aan amooyee calaf la'aan oo xoolaha oo la waayay ma jirto geeluhu waxay noo sheegayaan dadkaasi inuu xitaa waqtiga abaarta uu geela uu qooqay oo maareeyta uu irmaanay ayaa la sheegaya marka waxyaabaha geedka haddana xoolaha daaqa waxa lagu garanayaa waxa testy naam very testy way hilibku oo casaan buu leeyahay oo very testy oo loo garanayo in hilibka tayada leh ayaa loo garanayaa xoolaha daaqa maareeyta iyo cibta caleenta iyo cibta marka the other purpose of this plant is for construction marka nasiib darro geedka kaliya deegaankaas ka baxa oo ay shacabku ay u isticmaalaan sarabka wey saad aragtaan sawirka ninkaas sarab buu ka dhisay guriyaha aan daraasadka aan sameeyay guriyaha deegaankaas ka dhisan oo dhan 190 waxay ka dhisan yihiin geedka sarabka geedka geedka ka dhisan marka you can imagine how the peoples are actually using for construction and the fuel wood and distracting as well this plant and marka the other purpose of this plant is as used as source of income sibona agrinka somaliya dadkana somaliya way garanayaan yicibta meel lagu helo dhan waa la raadsada waa la ugaarsada marka yicibtu it is sold locally on the market haddii meelaha geedu ka baxay dhirtan ay ka baxaysa haddii tagtid suuqa waad ka helaysa and yicibta waqtiga maareeyta roobku aad u fiican yahay iyo waqtiga yara marmar ee jiilaal noqoto xitaa kuwa store gareeya iibiya marka for your surprising 100 kg of this plant 100 kg 1 quintal of this plant is being sold 10,000 Ethiopian birr which is equivalent to $250 geed naam dalag ay dadku bini aadamku cunaan oo $215
kintalkii la iibiyaa. I never seen in my life. Majiro geed. Waxaad garanaysaa how the demand is very, very higher than the supply and how the plant is actually precious and wanted by Somali communities. So marka geedkan waxaad ogaanaysaan geed ugu munaafacad badan oo household income kiisu very high yahay oo very precious resource in yahay oo amaarta ilaahay Soomaalida ku mannaystay. And hadaan ka sii gudbo propagation metrics waa seed way the best propagation method so far we have identified is seed germination rate kiisu waa 70% ma ila 80% weeye the best germination laba toddobaad buu ku germinate grow once that maanta beertid laba toddobaad kadib geedku soo baxaya marka hadaba the current status of the population ban eegayna the population of Kordesh at least in great danger of extinction actually today it appear chronically reduced from most of the original ranges and has vanished from many locations noted by earlier travelers meeli horu ka bixi jiray oo dhan in laga waayay oo meelo kooban kale geedkan ku soo haray iyo sababtu waa saan idin sheegay geed manafaad badan la wadan in aadanka ku duula waa la dabar gooya waxa jir over exploitation ba jira naam dadkii ba aad u guranaya midah waxba lama reebay for regeneration heavy browsing pressure ba jira xoolo oo dhan ba dul taagan oo maaragtay xooga saaraya over harvesting of seed seedki oo dhan ba la guranaya over cutting for firewood naam waa haba loo guranaya construction bar loo guranaya xagana abaar ba jirto regeneration kiis iyo de wixii ma jiro xagana dab ba jiro marmar kacayo baabinaay as a result of this plant is actually in danger for extinction. Hola IUCN leeyahay dad garanaysan International Union for Conservation of Nature already way ku dhawaaqday geedka geedaha munaafacaadka badan leh laakiin dabar go'ay adduun ka dabar go'ay ayay yidhaahdeen 24 years ago bay ku dhawaaqeen. Marka what recommendation for maxa xal noo ah hadda wey hadda waxa xal noo ah this is last warning baan ku jirnaa geedkan inaan badbaadino munaafacaadkiisa waa la garanayaa laakiin the plant is in a critical state buu ku jiraa waa maxay waxa anagu waxaan rabnaa hadda in la waxa la rabaa in geedka la save gareeyo in its natural habitat geedkan meeshu ku sugan yahay in lagu save gareeyo waxaa badan la qabanayaa jirta wacyigelin baa jirta baraarujin baa jirta domestication baa jirta dib baa loo beeri karaa geedka waan aragnay waa la beeri karaa xitaa irrigation baa loo isticmaali karaa water logging buu baahanayn laakiin irrigation caadi ah marka in its natural habitat is the primary action to save this plant so that you can ensure the plant is safe in its natural habitat so the next step is you can proceed on further research development commercial kc economic benefit ka value addition maanta hadii la ilaado geedka fuudka yicibta a supermarket lagu iibinayo soomaalido dhanba u tartamayso oo doodays oo tagays waa la garanaya marka value addition kaas in xitaa fuudkeeda la process gareeyo la pack gareeyo oo supermarket ka la soo dhigo waxyaabo ugu waaweyn oo commercial benefit aan laga helayo wey nin investor a beer bu beeran kara is only 3 years bay qaadanaysaa development flowering will start in 3 years and then geedkani cimrigiisu longevity baa la yiraahdaa geedkan 200 sano ayuu leeyahay cimrigiisu waa geedka ugu adag oo weligii noolaan kara wey 200 sano ninka maanta beerta munaafacaadkiisa kusii dhalay ba maaragtay uu ka isticmaali karaa marka in general waxa la rabaa Soomaali ahaan inaan geedkan aan anagu lahaashaan u dareenno sense of ownership aan lahaano oo maxaan ka qabanaynaa in isweydiino siiba dadkeena professionalka ah oo access kale oo opportunity kale waxaan la dardaarmayaa oo waliba anaga de meelo fiican joogo access badan leh inaan geedka waxa la wixii aan tabar u hayno oo professional aqoon iyo resource aan ku duulo oo geedka aan soo nooleyno oo mustaqbalka ummada Soomaaliyeed oo iyagoo geedka haysta ay abaartu leenaysaa oo long dry season and withstand graining oo life code subsistence yahay oo walaal shadaafayn inaan ummada wax uga qabano yaan finally aan la dardaarmaya at the end as a professional we as a human being one pass graining laakiin as a generation we are responsible for this plant actually because we professionals are responsible as a generation because this plant is going to disappear in our generation unfortunately marka waxa la wixaan sameyn karno inaan geedka aan ku badbaadino on future generation ka ciyaalkeena iyo dadka ee wixii maleeyo dadan aan u badbaadin ayaa loo baahan yahay thank you very much wa martin saasan kaga baxayaa